wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa xariga ka jiray xarun ganacsi oo ay yeelanayso shirkadda Nabad Mall ee xarumaheeda magaalada Garowe. Wariyaheena Sacdiye Daahir Nuur ayaa warkaasi noo diyaarisay. Shirkadda Nabad Mall ayaa xarun cusub oo casri ah oo isugu jirta qaybta moolka, meherada iyo hoteelka ka daahfurtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland habeenimadii xalay. Shirkadda Nabad oo ay ku mideysan yihiin koox dhalinyaro aqoonyahanna ayaa munaasabadii xalay ay ku daahfurayeen xarunta cusub ee Garowe ay ku yeelatay shirkadda Nabad Mall. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyay shirkaddan asaaskeedii iyo sida oo kale xarunta cusub ay ka furatay magaalada Garowe. Gudoomiyaha shirkadda Nabad, Iimaan Daahir Guure: Garowe shirkad way degeray 2013-kii ayaa laga furay. Waxaanu ku sameynay hadda casriyeynu mar walba shirkaddu waxay u taagan tahay hagaajinta iyo qurxinta bilicda magaalooyinka, shaqaalaysiinta, investmentiga. Tii unbay qayb ka tahay 2013-kii Garowe markaan imaanaynay. Gurigan hadda ka soo wareegnay, baanu furnay meel weyn buu ahaa waqtigaa. Garowe waxay samaysay horumar aad u weyn waqtigaas oo kaleeto. Dhismahaasu dhisma casriya buu ahaa, qurux badan, walaala yaabanaa nooc u ahaa markaas. Haddana dee wuxuu ku darmaday buushashka yararkaayo waxa weeye magaalada, kadib inaanu dib u casriyeyno, dhismo qurux badan u dhisno, maalgelin badan gelinno, decoration samayno. Shirkaddu waxa ay keenaysay aanu dib u casriyeyno baahidii customer-ka aanu ka aragnay aanu ka jawaabno. Xildhibaan Dalmar oo ka socday golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo gudoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland Faisal Axmed Warsame iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe Cismaan Maxamuud ayaa iyaguna bogaadiyay ganacsigan, sida oo kalena waxa ay dhiirigeliyeen ganacsigan dhalinyaradu abuurtay ee sii ballaaranaya. Dacwada waxaan lahay Nabad Mall waa u malaynaya inay kiibsan doontaan wax badan oo ay ka duwan tahay kuwii hore. Sidaasay noqonaysaa. Waxaana weeyaan waa sida ganacsigu yahay, qofka waddanka wax ku celiya qofkaasaa mudan in la ixtiraamo uu ka mudan yahay kuwa kale. Barihii dambeeta waxaa la oran jiray dadka diyaasbarahaba maarata barnaamijya noocaas inoo kale jira, lakiin dhalinyaradeenni oo ganacsatada ah maarata aqoonyahanka ahaa inay dhiiradaan oo runtii barnaamijyada noocaan oo kaleta inu ka faa'iidayaan, runtii wax aada loogu farxo. Dadka ka ku jira shirkaddan iyada iyo sharaa'iga kale iyo dhalinyarada kale mutacalimiinta iyo kuwa imaanaya dhammaanteen waxaan inoo ka baahan yahay inaynu maskaxda ka shaqaysiino. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa soo xiray munaasabadda daahfurka ahayd. Waxa uuna sheegay in dhalinyaradu ay maskax iyo halabuur ganacsi la yimaadaan. Ganacsigan la jamciyo, adeega la jamciyo oo matalan hoteel iyo adeegii oo dhan oo ka kooban ah, waa cilmi casri ah, waa ganacsi inagu cusub. Marka waxaan leeyahay taa hala badiyo si adeegii uu urursanaado, shoobinkii aan dhaho adeegsigii uu urursanaado, taasoo kale waa casri. Sacdiye Daahir, wararka warbaahinta SBC, Garowe.